مصطفى عبد عيسى شينه وبرس أبك قبل كاودل ومر ومانت قار كمد ورفدنا دا كلها لي حفيز كيس قبل كاودل أي وحو شواب دا كبح يا دا موقيم دا دو قد مدا بورا ما يولي بحل دبانا دا كلها دا كان كبورا ما برس أبك قبل كاودل مصطفى عبد عيسى شينه وشرك سان شراء دا كو قبت حفيز كيس كو كدا شراء أي سياطة كو قد شواب يا دا ما لو سو چيدس سدو كرانا وحو سو بندقى وراق الدوك منا زمر غاسنا كسو بحن حفيز كدو قد مدا بورا ما ومر كاسي اسبرونيا وان نصيب دارو ماير دقمو oo dadweynaysi iyo dawladdiisi isku diraya oo keenaya maayirku aniga aad wii waayay wax waa rumar isbaare wax waa hadal ku turkuteena oo ma taqaana aan sal iyo raad toona lahayn oo xan ah waxna waa wax jira maayirka hadalo ku turkuteena oo been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn ayuu ku hadlay inta badan hal qodob oo aan warqad u qoray baa jiray warqadana sida ahayd ugama jawaabin iyadana cadaynteyda aan ahay dhulkan le waa la bixinayaa horta nasiib daraa jirteed ee aqoontu qofku inay xagto ayaa muhiim ah iyo garashadu xeerka dhulka waxaa lagu maamulaa xeer 17 baa lagu maamulaa xeer 17 oo 2011kii soo baxay xeerkaasi maam bixin dhulka bixintiisa laba qol iska leh haddii uu yahay dhulkan la qorsheeyo beeraan la qorsheynayo xeerka waxaa iska leh guddida fulinta ee dowladda hoose guddida fulinta dowladda hoose waa guddida fulinta dowladda hoose waa maayirka maayir xigeenka iyo xogeyaha saddexdaas oo wada saaxiya bixinta dhulka tan kale ee dhulka danta guud ee dowladdu leedahay waxaa iska leh bixinteeda waan cid labaad ku labeyn gacanyarayaal mooyaane marka golaado lagu bixiyaa amarka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya dhulkan la leeyahay uu yidhi waraaq baan hayaa laysa qoro wadaa bixi la leeyahay dhulkaas waxaa iska leh cabdulaahi diiriye boqore nin la yidhaahba leh sharcigiisa waa kaa waa ninka dhalinyarada aad garanaysa amala sakariye aabihii ayaa dhulkaa la siiyey muddadii la siiyey inaad arkaysaan waatan taariikhdii la siiyeyna waa taa dee aamanka maxsan waa 90-kii ayaa la siiyey waa taa sharcigii lagu siiyey halkaa waxaa weeye canshuurtu bixiyey taa waxaa weeye dacwad baa laysku qabsaday dhulka inuu leeyahay inaanu lahayn maxkamaddii rafaanka waa kaa gudoomiyeedii Idris Faarax Muuse wuxuu qoray dowladda hoose xogeyd fulinta dowladda hoose Muumin ayuu ku yidhi dhulka documentka inuu sax yahay ii soo cadee Muumin warqad buu kaga jawaabay wuxuu yidhi gudoomiye waxaan halkan kugu cadeynaya in documentka aad ii soo weydiisay uu yahay mid sax ah waxa kaloo hadaltiro mid sax ah inta naga qoseysa ninka qoray waayo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Boorame Muumin anigu waxaan u aqaanin in odaya tan kale aan idinkaga tegay waxa weeye waad ogtihiinna magaalada dayac haysta kudaafadii ugu badnayd baa taala kambani baa jiray markaan imid kambanigii oos haystaana soo imi maarayii baan xilka qaadnay guddi baanu magacaabnay isagaan oday uga dhigay kala saar baan ku yidhi muddaan u qabtay muddadii oo dhammaan buu kambani kala magacaabay anagoo inaanu kala dirnaba doonayna haddii muddada dhabaato waad ogeeday nabadgelyo darada ka dhici gaadhay gobolka iyo degmada in labadii shirkadood baabuurta laysku eriyaday dhagax lasla dhacay waan faragelinay annagaa ka furdaaminay waanu kala xukunay shirkadii kale qasab baanu kaga dhignay inay shaqayso maanta tii kale wixii isaga lagu xukumay waxaan u saaray salaadiintii gobolka ugu weyneyd baanu saaray odayadii baanu saaray suldaan baada ka mid ahaa suldaan dhowl baa ka mid ahaa salaadiin kale ka mid ahayd nasiib darada milaa maanta jirta waxa weeye isaga xaggiisii wixii ku xidhnaa wax nabayn labadii shirkadood tii kale wixii ku xalroseed aanu ku xukunayna way aqbashay taasoo jirta maanta ordo magaalada eega dowladda hoose dhabarkeeda waxaa qashin yaala soo eega waxaa qashin yaala soo eega ka taga magaalada maalmihii la ii soo bedelayay waxaan arkayay dhowr baallo oo solar lightskii ah oo magaalada xabad xabadi muddo dhoweydaan marayayna mid baa dhacsanaa anigu waxaan la yaabanahay qof shaqadiisii qabsan waayey maanta midig ma taal waa la wada jaray ramaac wuxuu laa iskaraab baa loo qaatay anigu waan garan waa meel la geeyey محمد حسن شبر الصومالي نيوز مقالة بورما.